حقيت دولة ده حي حكمتها هذا قوي دينية دولة ده حي حمر هذا كمان تين يعود ما كقبان كرتها كما قبان كرت نين يعود وايو حمر مع الدولة وما ما يسترنا حافظ الدولة ده حي أنا معنا ما من الذي يدك شقينا مع الترو ما من كيد ومارك كوي هاي كوي هاي مارك هاي توجة توجة كتجي مرك واحد سداس ويا لا مقدشة جديد مقدشة جديد واحد سداس ويا لا نون يقعد ماشي وكو قبانا يو اسكيد دا ماشان اربعو ماشان دو وحاوي لما تيجي كارو بلعد يو مقدشة دحدو دو لما تيجي كارو ستوق لما جين كارو وحان سوغي مركي الدولة دهو كان كوري تيني ينان ابني هلو نبت قرية هلو ما فهمت عافمات هلو بيا معان هلو ما فهمت نلفي عن هلو ايادي هنا متشلت عنشور لقا قادة يو وحلوقو بدلين أبني أن لغسيني إنه أدوك إسواردية لغولي يقرقين لغود دي دي دولة ده بحي وحدك سوء إذا إنه سامر ولا بقى عبد النور إن إنا إسكسي جوك تربط وحان أقنا هي سند إيه بر وحكو دو يا دولة ده أحرق حلي بلوغي حسن الله دورتا إلا هذا نحوك الشقينا يا وردور دور شقة في عودها لأيك الله الشقية ما فرقها هو قد قنتين مدحوينة دي دولة نمدي ماشى كبي حين يو كبي حين قف كي هوب كلا كقاعدة هم أنت وقف قبيل كقاعدة يقف قرن كقاعدة ما ما دام هوب كحل هر أدو ريج سي هذانا أنت أد في ليس دولة ده يسنج هو قوانين ما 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 لين يسأين أي ومن تأين هوب كدي بعد سوشيت والله وسداس و و وكوف كريه سبيانا أولي وها عدي لما بقول يا كونتن بروسك وقولوا فني لكن كاميرون بايا لما قال الله دوبا وحلا قد بين شيء كرأ قل عدلا كحرا ما أهم يسنا هين قالها برلمان كصحافة ذاك قيب قش حل بان ذا معارض فرب ذم بكوجرا محاكو قصب كرا قدونك برلمان كو إيدا سأد وجنسي أدر وها صار الله ما دنيا كاميرون كيا الله كاميرون كأنت القوة ده هي وضد الأوجي هي وقت إنك شبع الله ملايين ما تكتين ملايين هذا هو كوجرنا هاي وقتهن أنت عضين يسمى الله ترياه ما رسي صح ملا ترياه تاس دبان ان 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 تيم كقيب قال اوي دين دونا واحد سو هذا القاده اي كاد واحد سو هذا القاده ان بدونك بارلمانك غودوميه اي لبدي اسكو خيغين مدحوينه اي رئيس الوزاره اي هشيس كلام اي هشيس كلام اي كونشيان وحا مدح احمد مدوبه لو ديده ايا مدحوينه اسقي بابا وحير دوني وحا وي انو ميديده هل اي ميل مرين تادن ايا لا ميل مرين وي احمد مدوبه وحو كديد madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu isagu iska sii joogo oo doorasho aan fiiri waxa maqanayd Soomaaliland waxa maqanayd Puntland dal gacanta lagu mahayn goboladii meel kastaba meel maanta awood lagu leeyahay dawladda ka shaqeysa ma jirto labadii 107-tankii xildhibaan waxa laga qaaday karaamadii sida karaamada lagu qaadayna sida soo socota waxa looga qaaday gudoonka baarlamaanka siyaasadda markaas jirta waxay heshiis la galay gudoonka baarlamaanka iyo ku xigeenmada saddex labada ku xigeen iyo gudoomiyaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shantaas dawladda dhameed lagu soo koobo taliyihii nabad sugidda taliyihii ciidamada qalabka sida wixii dhamaa iyo wasiiradii wixii dhamaa ayaa isku hal reer ah marka sidaasaa dadkii kalsoonida ka sii kala lumisay saas marka haddii reer kastaba keligiisa dawlad iska dhisa karo dee ayaga Puntland dawladdu waa noo dhisan tahay maxaan reer ugu biiraynaa reer maaragtay dawlad ayay ku dhisanay sidaasaa maaragtay sii kala irbeyso sii kala fageysa dad marka waa wax sii aan ba qaadaya in Soomaaliyu sii kala tagto kulan waan saaxiibayaal Cali Cumar baan ahay kusoo dhawaada falanqeynaan ku sameyn doona xaaladda guud ee dalka dhowaan muqdisho waxaa ku soo idlaaday shir ay lahaayeen golaha wadatashiga qaranka dawladda dhexe iyo xubno ka tirsan qaybo ka mid ah maamul goboleedyada Puntland oo hore u maqneyd Jubbaland iyadana sidoo kale gabagabadii shirka waa ay ka maqneyd khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dawladda dhexe xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa isku casilay maqnaanshiyaha qaybo ka mid ah xubnahaasi dadaal fara badan dawladda ay sameysayse kuma guuleysan in dib ay u soo celiso maamulada maqan sidoo kale waxaanu eegi doonaa go'aanka dawladda dhexe ee ah in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso marar fara badan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dawladda dhexe waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin doorashadii dadmanayd in dib loogu laabto balse mucaaradka dawladda oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin oo ay ka soo horjeesteen waxayna sheegeen dalka uma diyaarsano xilligan qof iyo cod inuu aado dawladda dhexe ayaa doonaysa shaariyada isku tashay in dawladda Soomaaliya u dhigto qodobadaas ayaan falanqayn doonaa waxaana la joogo aan casuunay Cabdi Nuur Siyaad aqoonyahan Soomaaliyeed siyaasi
عبديو مدن السود دوو مركز حكتار واندوا هذا حالة دقود دلك إيمك ومريو حكم مغني والله واحد إيمو قرن يهور ترسيد إذا با واد أكتهين مركي قرن هور عن حوغا يرفالك كر أسي دقو دلكان دولة نمديس واح شعب سومالي متد دورتين ودورشاكو قالين أما هشيس أرركو قالين لوهشي ماهين ورسيد كذا واحد كأها يو عنك وكشغي تشبوتي الدولة دي اوه ريو لغو لسي ماشا سنتال اسكوغي ارقوين ولما بقول يتضباطن قف يشان لغد لغي وكيلو ايه ساس لغو صور لسي ساس الدولة دي هرتون سيدي دي بسالك اللوغو مدى يو انكون اقونسي كسيي ساس يكون ميل مرتو لغو سو عبي ومارت الدولة دي نوذو كشغينيز لغو دي بقول يتضباطن كي هلدبان وحا لغا قادة كرامة دي سيدا كرامة لغو قادة نوسيدا سو سعود waxa looga qaaday gudoonka baarlamaanka siyaasadda markaas jirtaa waxay heshiis la galay gudoonka baarlamaanka iyo ku xigeenmada saddexda labada ku xigeen iyo gudoomiyaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shantaas dawladda dhameed lagu soo koobo sidaas markaa waxa shaqeysay in xildhibaanadii oo 207-tanka ahaa oo lahaa dadan soo doortay oo iska dhigay inay bulshada matalaan ayaa waxa laga soo qaaday wax magac u yaal oo meesha iska fafadhiyay siyaha faraha badan oo kalsooni dal lumisay hortan taas ka mid ayadaas markaa waxay shaqeysay inay xildhibaanadii iska noqdaan dad caalwaaya oo inta markii dambe inta ku soo jeesteen markii hore dalka wuxuu hagaajiyay oo bal wax isku day oo qaar bay ku jirtay waayo sidii qaar kood ahaa qaarna iska noloshay maaragtay ku facahaayeen qaarna maxaa ku jirtay inay dadka maaragtay bal dalka inuu wax u hagaajiyaan isku dayaan kuwii dalka inay isku hagaajiyaan wax ku dayay markay ogaadeen in waxaas aysan shaqeynayn oo aan dawladdu wax u jeedaho jirin waxay ku soo noqdeen qasnadii dawladda waxay xoog saareen in mushaarkii loo badiyo xildhibaanadii $1,500 ay qaadeen ee waxay qaadan jireen $3,500 waxay u soo jeesteen inay $1,500 kale ku sii darsadaan $5,000 ay qaadanayaan hadda miisaaniyadii 2024 $5,000 ay ku darsadeen ee ka dhigteen waxaa haddana soo noqotay sidatan xildhibaanadii waxa u fariistay meeshii aadan madoobi waxa uu sameynayaa madaxweynuhu wuxuu soo farayaa waxa weeyo meeqa xildhibaan la joogta 87 koromba maaha bas waxaad xalaalaydaa in maaragtay 250 joogtay 200 joogtay si beena uu leeyahay waxa codeeyay 250 buriska ugu dhufanaya laakiin kaamirooyin baa yaala muuqaal la duubaa wax laga been sheegi karo oo qol cidla ku xiran ma aha miyaysan ahayn golaha baarlamaanka saxaafadda ka qayb gasha xildhibaanada mucaarad fara badan baa ku jira maxaa ku qasbi karaa gudoonka baarlamaanka oo eedaas aad ugu jeedisay adeer waxaa soo dhan laba daneeyo kaamirooyinka yaala oo kaamirooyinka gacanta lagu wada hayo oo dad la og yahay waa ogtahay idinka shabeellaha ma laydin ma tagtiin ma laydin waa ku jirnaa haye ma ogtihiin inta codeynaysa ma la tiriyaa oo maar si sax ma loo tiriyaa arintaas dib baan aan tiim ka qayb gala u weydiin doonaa waxaad soo hadal qaaday iinkaad waxaad soo hadal qaaday in gudoonka baarlamaanka gudoomiyaha labadiis ku xigeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay heshiis galaan ku heshiiyaan waxay ku heshiiyaan in danahooda ay ku wada fursadaan xildhibaanadaasuna aysan wax cod yeelan oo danahooda maxay yihiin oo danahooda waxa waaye adigu siday siyaasadda u wataan inay u shaqeyso haddii dalka iyaga loo doortay ee siyaasadda siday u jihaynayaan oo baarlamaanka waa sharci dejiyaal iyo korjoogteyn xukuumadda la rabaa iyo dowladda madaxweynaha uu hoggaaminaa iyo ra'iisul wasaaraha inay soo dejiyaan siyaasaddii hannaankuaasideedaba adeer soomaalida waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo nasiib darro muddooyinkii dambe sida dowladda framework looga shaqeysiinayo ama dhaqanka habdhaqanka dowladnimada lagu fariisinayo sidii maxamed siyaad barre uga tago isagu qofkuu rabana magacaabanayo qofku waayo nin inqilaab ku dhistay oo askariyahu ahaa qofkuu rabana waa magacaabayo qofkuu rabana iska dhiy saami qabiil iyo saami qaybeed iyo saami kooxood midna looma fiirinay wuxuu fiirinayay yaa adiga maslaxaddaad rabta kula qaban kara sidiiyaa dowladda dhismaheedu saas daraaddeed dadkii soomaalida ahaa iyo kale irdhoobay oo isdilay meeshii la rabay maaragtay dowladnimada in la isku waafajiyo la isdhexgeliyo lama sameeye wuxuu madaxweynaha markaas yimaadaaho magacowdaa qofka isaga uu isilay danahaagu kuu fulinaya iyo qof iska magac u yaala anaa shaqadayda qabsanaye madaxweyne anaa aho shaqadayda qabsanaye reer hebel magacaha ka joog sidaas sida kale irdhayday oo dadka kalsoonidiisa sii kala lumiday oo dadkii inay kala tagaan kaliftana sidaasa ugu wey marka waxaa ku muuqanaysa in xukuumadda holaysan wadin waxaa xukuumaddu ay shacab ummad soomaaliyeed ugu maqan tahay ma jirto hadeerna horeyna uma jirin hadeerna ma jirto waqtigii uu xasan bilaabay ololaha koowaad markuu meesha qabsaday ololaha ku bilaabay waxay ahayd inuu sidii uu usii joogi lahaa oo sii qorshayso
وأيو حسن دتك اللي تشوك توجا أما وزير له ويا وحوي وحلي يري جرجا وحلا جقبو عروتة لجوا جاها دتك وزير له هو مارتي حسن ومجابي مركي ماله هي مادان أما هوتيل له وهي راهدان أنكو مارتي وحوي قفكي فيلي أنا دورش دعيس وما دعيس أنكو وحوي فرماتشو كرجي السعودية يمد وحوي وحوي سمي واسكتشو إنه اسكتشو قال بس أنا اسكتشو أنكو مركا ثمان سنوات وقعدنا يسألنا نشوفه. مركا سداس هبكاس أرسجا هو ماركتي وأه كلا إردينتا هبكاس دولد مارك كل شقي سار. واي شركة وحكوسو قبل قبوي مقدش وقال لي وضعت الشركة. أنت والشركة السعودية مع المية هو أحمد مدوبة جوج دبنا وكبحي. قلت له أنه رأي مقدش. ورمرتي إذا صبحي أي صوص سهران. قل مذكر الشباب اللي يكون فرق البيت إذا ولد الحق. سيكون مقدش. أنا أروح يقول مقارنة سهرت على سيدي دبس ومعرض ومركز مركز دولة دي دحين نقدم تي داتكو وأختها وداتك قبائل هذه كان نقدين علوبي وغلب مارت هوب يعيدا تصم يستي استفاعد استقالا أي كوتشرتي سيدي أسدرات دي مسؤولين تماشي تشوغا وكما فكرين داتكاس بوكتاس إن لحوغ ما استاهشا مثل ما استاهشو بوكتي دبو حوغين وإن داتكاس كالسوني دي كلهم تو إيرنما وتغاني كشقية سيداس بانا كلفتي احمد يدو او سي مقيه هي دني انو هدنا احمد مدوبة تقو وها كلفتي ورهاد دادكي مادام عن دولنما ماشي كسو سعن او رير ايكو قروبه اسبير سادي ماشي جوغان وانا اكتو هايو هدى سيدا مامركا او قلسي هاي حسن شيق مرحوينها كي هاي ايا وحا هاي وحا تليه نبسو قده تليه عيدما دا غالب كسيدا وحيدا ما وزير ردي وحيدا ما اسكو هال رير marka sidaas aad dadkii kalsoonida ka sii kala lumisay saas marka hadii reer kastaba kaligiis dawladda iska dhisa karo de ayaku mudlaana dawladdu waa noo dhisan tahay maxaan reer ugu beereynaa reer maareeyay dawlad ay ku dhisanay sidaas aad maareeyay sii kala irbayso sii kala fageysa dad marka waa wax si aan ba qaadaya in Soomaaliyo sii kala tagto oo waxa weey ayaka moogtay ninta waxa la in qiyaas xuntaladiisu waa qaal marogta taladii qiyaastii si madaxweynaha aad u foolxun marka qiyaasaas ka keentay oo asagu wax qiyaastay wuxuu isleeyahay dadkan magacyaalka ahood magacaabtay waxa weeye waxay saldhig u noqon doonaan ina dawlad si ahaato marka ma noqonayso sidaas ka keentay marka in qaarna isxasilaan qaarna iska taga way dawladda war saxaafadeed ka soo baxay waxa aad loogu eedeeyay axmed madow wasaaradda arrimaha gudaha waxa la isku dayay waxay sheegeen in marar far badan ay isku dayaan axmed inay shirka ku soo celiyaan laakiin axmed uu rabo دور الشقة في عادة ذلك إن إنسان كدعن ما مر قبل ذلك إن إنسان كدعن لكن قرشيس أيتها إن دب أسكو دورت دور الشدة أسقف كي عتك إدولة ده حق قرشين إذا ما مل ذا أحمد وكم يديها يديدين هين حد قرت أسينا يا أحمد وحا نصينا يا وحا مدح أحمد مدوب اللودي ذي أيام مدح وينه أسقي بابا وحي دوني وحا ويا نقول مدي هل إيه ما يلمر يتعذن يا الله ما يلمر نوي أحمد مدوب وحقدر madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu asagu iska sii joogo oo doorasho aan fiiri waxa maqanayd Soomaaliland waxa maqanayd Puntland dal gacanta lagu mahayn goboladii meel kastaba meel maanta awood lagu leeyahay dawladda ka shaqeysa ma jirto law and order meel ka jira ma jirto ayay sidaas jirtay axmed madobe asaguna meeshiisa goonida u haystay lafta garan asagii ay Itoobiyaan leeyihiin soo dawladda dhex ma iman karto oo madaxweynuhu uu ka cabsoonay inuu macalbay dhaba tago wixii oo saas u sii kala burbursan نري أديو أسامينايا وحوي وقرش حمدا وقو عجيب كاه ومعناها سي حبابينايا إن دولة نمدي لسي مارت الراديو وحسي راد كيدي سي دوغا يكمتا مركا تاس أما لين مايو إنا يمارتي وشقين إيسو مدح لها دير شرطة سيدا يوفكرتي ما أهن أرنتو يا سيدا أحمد مدوبة إنفاكتي وحن قبا إنو أساقو حوغا وحسو دوي سابتو كو سو دوي وحوي ور إنت أدوغو بحدي آد سمي ستتاده أنا تايدا إي سمي marka waxay ahayd hadii madaxweynuhu sida uu asagu u rabay inuu tiisa kana u diido asana tiisa meel marsado waxa weeye siyaasad xumada ku dhacday weey ee had waxaanan filayaa inuu macaal ka diiday inuu kala tasho tiisa marka sidaas ka liftay way dawladda dhexe waxaad ku soo eedeynaysaa mar walba Cabdi Nuure in ay iska sii joogto rabto waxaan ognahay sanad iyo bar wax ku dhow yaa dawladdu ahay xilligii bilowgii xasan la doortay ilaa haddana wuxuu ka shaqeynayaa war door shaqo fi codaha la igala shaqeeyo maxaa farqaha ugu dhigantiin madaxweynaha markii runta la sheego dowlad waxyaalaha keenaya waxaan rabaa doorashada nin iyo cod waxa weeyo waa markaad meel kasta santuuq geyn karto
inay cod waxa weeye waa markaad geyn karto meesha la yiraahdo xudur waa markaad geyn karto gobolada maamul goboleedyada caasimadahooda markaad sanduuq inta dhigto dadku isu soo dooran karaan oo dadku isku imaan karaan xaggee dowladda dhexe xukunta adan ku weydiinaya dowladda dhexe xamar adiga maanta nin iyo cod ma ka qaban kartaa kama qaban karto nin iyo cod waayo xamar macal dowladda uma dhammaystirna xaafada dowladda dhexe aan macnaha maamuladeedu ka shaqeynaya macal jiro maamulkeedu uu maaragtay kuyahay maaragtay tuugatuuga ku tegay marka wax sidaas u yaala muqdisho gudaheeda wax sidaas u yaala nin iyo cod meesha ku qabanayo iskada meeshaan arbacu meeshaan dhow waxa weeye lama tegi karo balcad iyo muqdisho dhexdooda lama tegi karo sanduuq lama geyn karo gololey sanduuq ma geyn kartid meesha la yidhaahdo ceeldheer iyo ma fahamtay ma geyn kartid iyo mise gawaa xaggee marka ka soo qaado intaas intii dhexe oo gobollada dhexe ahaa meel sanduuq la geyn karo ma jirto nin iyo cod marka yuu u qabanaya waa wax iska riyaa waay may waxaan rabaa su-aasha waxay tahay cabdi nuure maadaama afar dhibic shan dalku uu ku dhisan yahay golaha wadatashiga hadda heshiiska soo baxay waxaa saxiixay waa saddex laba maamul gobolka banaadir oo isku qoonto ah si kale marka loo dhigo hawiye ah iyo koonfur galbeed garabkii kale ee siyaasadda dalka qayb ku lahaana way maqan tahay maxay fasiraysaa midaas wallaahi waxay hortana sideedaba haddii la yidhaahdo xasan haddii dowladnimada soomaaliya ay u tahay inay maaragtay hayb qabiil oo gooniya tahay oo example haybtaas tahay dee waa u dhisanta labada maamul goboleedna waa ogol yihiin laakiin ma shaqaynaysaa wey iyadoo intaan ka mug weyn oo moogtahay oo macnaha aan dhibic qayli jirin ayay macal shaqayn weysa sababta keenaysana soomaalida inta hal qoys oo yar ka maqan yahay dowladnimo salka ma dhigayso waayo qabiilkaas xaquuqdii siibaa maqan qof kasta wuxuu tarayaa qabiilkaas hadhow inuu inta wax qodqodo xididadii soo siibi doono sidaas cabsida ahaa qolo kasta ku jirta marka u malayn maayo inay maaragtay haddii si kasta haddii intaasan sanaan ishor fadhinay magaalada muqdisho xaafad xaafaday u kala xirnayd waxba reer dowlad noqon karaa huma jiro marka waxyaalaha xasan uu ku fakaraya fakar ragga hore kusoo fashilmeen oo u shaqayn waayey oo maaragtay ceebsadeen maanta in lagu sii jiro ayuu maaragtay madaxweynuhu boorka ka jaf ayadiina ma shaqaynayso labadaas maamulna waa tageen waqooyigiina waa maqnaa meesha uu hayo marka halkii reer weeye halkii reerna isaga ruuxiisu waa kala tegan yahayo waxa weeye hoosu waxaa kasii jira cadifooyin gudaha kasii jiro macnaha maamulkii awood qaybsigii yaa lagu heshiinay marka waxay ila muuqataa arrintaas inay ku tahay dhabarjab waxa uu madaxweynuhu uu 24 saac ku hadlayana oo ah qof iyo cod waa wax iska riyaaho iska kursi jacayl maaragtay qalbigiisa ku weynaaday maahane wax u shaqayn doona ama soomaali ka dhex shaqaynaya midna maaha waayo afar dhibic meesha uu sanduuq dhigaya oo afar dhibic shan waa in meel sanduuq la geeyo sanduuq meel uu geynaya male waay wallaahi markaan xaqiiqada kuu sheego maantay soomaalidu waxay u badnayd qofka dhagihiisa inay un rasaas maqlaan maahane oo cabsiyo gashee inuusan caqli ku joogin marka wuxuu sugayaa bal wixii maaragtay meeshaas madaxtooyada ugu soo gala 200 oo wiil oo ku ardiyeydana waa ku haystaa warkiisuna waa sidaas u qoran yahay raggii kula dabaaqi lahaa mar inuu u yimaadaan intaas uu sugayay qof walbana waa sidaas macnaheedu ma waxay tahay inta banaanka loo soo baxo oo wixii loogu yeri jiray badbaado qaran oo kale la sameeyo in la sameeyo taasuu sugaya wax kale garashaa oo caqligiisu ku shaqaynaya ma jiraan waan kusoo gabagabeeyey maalin dhaweyd waxaa lasoo hadal qaaday dowladda inay qorsheynaysay siyaasiyiinta in hubka dhigis lagu sameeyo arrinta miday soo gaartay haa laakiin waxaa kuu soo haray muddo fara badan xasan sheekh waxyaalahaas waa ku taamayo siyaasiyiinta hubka waa ka dhigaya waa dhihay markii uu sameeyana waxa weye horta hore sideedaba isagaa markii dambe hubka fasaxay oo yidhi reer walba hubkooda ha gatay dadku hadda hubkii ayakaa gatay siyaasiyiinta iska daaqaba cilaadkii hubabkii gatay marka siyaasiguna dadku ka mid yahay marka reer hebelaan hubka ka dhigaya ah oo waxa weeye anaa keligii haysanayaana qofna uma shaqaynayso marka waxay iila muuqataa arrintaas inay tahay arrin uun dagaal olola kicinaho dagaal kicinahe ee ise ka ahayn inuu qaynuun iyo sharci maaragtay waayo sharcigu wax raalli la iskugu yaho oo qaynuunku iyo amnigu ku yimaadaan in dadku raalli isku noqdaan waxyaalaha amni darrada saldhigga u ah waxa weeye inaan dadkii raalli isku ahayn cuqdad kala qabaan kala cabsi qabaan sida haddeer loo kala cabsoonayo example maantay puntland ma yeelaysaa hubka in laga dhigo somaliland ma hubku ka dhigi karaa ma jubbaland hubka ka dhigi karaa
وحوي وحوك لا قد يعني وحوي سياسيين تمقدشة كجو جيدة هو بيسنا والله يا أرتر سيدي ده وأنا وهاد ما هو بيسني أو هو ما هيس وواهر أنا أقول كي وقت يا عبد الله يوسف أنا وحي أنا هو هاي كوري تي دولتي وحان سوري مركي دولتي هو كان كوري تي إن أنا أبني هلو نبت قريه هلو ما فهمت عافمات هلو بيم عن هلو ما فهمت نلفي عن هلو أيادي هنا متشرت عن شور لقى قاعدة وحلوجو بدلين أبني أنا لقسيني إنه أدق سواردية لقول لي يقرأ جينا لقول دي ذي وحوي شت كسر لقى حريو دبعت له قوس سماينا يو بركة عندك كل وقدريو ما تدي ولا دبعتينا يو وحيلا أنكو قبلنا وأنت وحي أي إنه مركز دولة نبدأ إنه ربيين وأنكو آمنه ما شاء الله ويكبحين مركز قف مركز مركز هدي دولة نبدي ما شاء كبحين يو يكبحين قف كي هوبك لقى قاعده ما أنت وقف قبيل كقاعدة وقف قرن كقاعدة ما دام هوبك حل هر أدو ريجسي هذانا أنت أد في ليس دولة ده يسون كوكا بنين ما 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 لين يسأين أي قمنت إن هوبك دي بس شيتو والله وسداس و و وكوف كريه وايو سعد مر هدي أبننا لوايي وحي دولة اللي جسوي لوايي ده مركز قف كسب إنه هو بقي سكاه يستوى كوكا سبين مركز هذا أنا هو هذا رجع أنت أنا يقوم تشر هذا أنا ما أدري أرسل لكن فكر كوا هو كان يا إن قف كسب هو بقي سيدب أسوء عشر وهو حق قصبة وهاي هو حق كان يا مركز دي عبنا عذهلين بعدنا لقى قعدنا وهاي عشور لما ديكر واحد دار دولة قعدة ما هن عشور وبعدوي وحاول يقف أنت لوي ماذا لا بعدي سيدا سومالي اسكو ماله هن ماركتي شد كذي لقاعدو oo dadkaas la irdheeyo hadda la iriyay iyo wasiirada Iscaaliyeey reer tagay way reerka Soomaaliya ayaga kuwa kala maqnaayo oo qoyo maqnaa haddana kuwa kale in laga daba geeyo wax sax ma marka waxaan qabaa in dadkaas inta fadhiga ka kacaan maaragtay sidii dalkaan maaragtay looga qaban lahaa وحنا هاي علي عمر محمد أمين أحمد ضمان وأنا مهد علينا يا نبض يا ورس